بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسان خيارتين عمل كستوا جوكتان الرسو بانكو سو دوادا براميجكا مها عصوب والاهان وقلادو غبرتين برتين براميجكا وحان ديرد كو ساري دونا اسلامر كان نوكوه يجدونا واركي وقودن بيه دوني دا كوباد عقتا مانشستر سيتي او تابتاي فيروس كي فيفا دفاعو دي برتاها ولا لا تجي سيدا كلمة دو معنى ولا ذهاي كل ما ذي حلال عياري كوعة ولا عياريو كريستيانو يسقو هنجبي شيكون كوجوا وين الدنيا دو كبدة عقتي أنا دينها نا كوعة يا كوعة كله برنامج كنا مها عصوب آيات كجابو كان دون تان كل أنتي وانا أحسن غيارتي أنا ملك استوى جوكتان كسر دوا هذا برنامج كمها عصوب بديات نجوا عصوب تداو ده فلان سبسكرايب نصار سي شير غري صاحب دين الله وداغا دمان تيم با لايك نوغو دي رجليات بدو قمها تسنتين سادو قحران تيم بارتين دوني دا عيارها تيوب هذا با هدياتكو عصوب تايا فالله سبسكرايب سارو بارتين فيسبوك هول عيولي با مركاسي قيسي قيسي جوكتا يا نوغو باهينا براميج كاين سي توسو قدو غالي دونا لكن باحن كو حسوسين يا شبكة دا ورارك عيارها كوحدة دوت كوم وراركي وقدن بيباد كيلي كريساو دك دك عيارها سيدو كلي سوم اي بي تي في ميد كم بدا شركة ها اقوا ويني بوكسيادا شانكونو تي في كودا وقيمة جبان سنت كودان وليبا مركا اتراهديد وحن كسعودا دوني دي عيارها شان ايا لباتن بقول كيبا ايا لغو سمين ايو قيمة دميسا مركاس هادبا كسودو وحن هادي دونا كولما دي حاليتور العيارة اسلا مركانا كولما دا وحيان قاركود كو عجيبا مركا لغو مونتينيغري يو فينلان فينلان بالابي وحبا كوات كاتي كوب كي ويفا نيشنس لي كولما دي كترسانا رومانيو كلا افر غولي غول بي بوزنيا هزور غوفينا ايو غوي كوي غراعين مركاسي ولي بحيتا كولما دي دعاي جورجيو كلا وات كاتي مسدوني يو غوي غيدو كلا والا غراعي بلغاريا ايا غراع دي سان مارينينا افر با استونيا iyo ay gool darka kala kulmeen kulankii kale la ciyaaray wuxuu ahaa kii talyaaniga iyo hungary dhaxmaray hungary waxay ahaayeen ama major afka carabiga major baa lagu yiraahdaa hungaryna waa markaas afka ingiriisiga marka rag badan baa u soo marjiil dahabi bay isteen laakiin hadda waqtiga lama joogo marba de janisku noloshu marba way isku kama sheegayso waxa laga yaabaa todatamidis ditamid iyo xulal wax kala aha maanta inay waxba yihiin aysan ahayn iyo nadiib badan marka hore u shidna maanta aysan shidnayn markaasi ninka caanka ee rasbadori ayaa kacsan bariyan ninka rasbadori bariyan waa iska dhadhalinayaa goolashu waa ajeeb wiilka ninka unbelievable ayaa 27 daqiiqo dhaliyay talyaaniga goolka koowaad kadibna di marco ayaa dhaliyay kristensen kristante ayaana caawiyay markaas 22 daqiiqo sidaba lagu kala tagay laba gool iyo waxba talyaaniyasku groupkoodu su'aashu waxay tahay halkee bay kaga jiraan iyaga hoggaaminaya groupkan iyagu waa weyn ka bi kihiin kaalinta kood bay ku jiraan 12 dhibic way ku helay hal gool daraba soo gaartay 2 bar 3 gool 6 kulan iyagu way ciyaareen Hungary ba 10 ku jirto labada Germany iyagu waxay ku jiraan markaas kaalinta saddexaad waa bye bye kuwan kuwa meel tagay maaha waliba England ayaa ku jira markaas halka regulationka biibe u dhacayaan sanadka dambe kulankii kale la wada sugayay wuxuu ahaa kii aan sahlanayn ee dhaxmaray England iyo waliba Germany wuxuu ahaa mid ka mid ah kulamada sida weyn isha loogu hayay markaa kulan ajeeb ah unbelievable baan lagu tilmaamaya Jamal Musiala Harry Maguire waa la wareejiyay la gidi markaas gaari ciid saarantay amal marba dhinac uu leecayaa ninkii ahaa Harry Maguire Gundogan ayaa gool kulad ka dhaliyay xulka England ama markaa saddexda libaax libaax beel oo libaax beel masaas aad libaax ku tiin magaca bedela magaca raadsada ama bisad baxsada ama mukulaal baxsada wax lay baxsada laakin san markaasi kuwa meel tagaya kuma noqonaysa reer ingiriis marka magaca laga bedelo kuwan hadaba habeenkii xalato natiijo barbarabay ku dhamaatay laakin malaxun bay ku jiraan group kooda marka Kai Havertz ayaa u labeeyay labi over bay noqotay waa rekaroni bay sameen hadan isbaag ayaa leeyahay marka warbaahintoodu Inglawa waxaas waxba isku dareen waxaas waxba kama soconayaan marka Lucas Shaw ayaa Reece James caawin ka helay wiliba gol gol iyo wuxuu ka dhigay laba iyo laba gol iyo gol laba iyo laban waxa ka dhigay Bukayo Saka iyo Mounte oo soo galay labadooduba ayaa iska kala caawiyay markaas golka ajeebka Kane ayaa rigoor marka ku qatimay laakiin Harry Maguire ma joogo Kai Havertz ayaa ugu shubay Sergio Gnabry ayaa caawiyay saas bay markaas ku noqonaysa wiliba saddex dhibic bay yeeshay iyagu saddex dhibic kaliya baa laga hadlay reer ingiriis ingiriisku lixdii kulan ee ciyaareen dhamaan tartanka marka leego ma guuleysan koobka UEFA Nations League saddexna babaro saddexna guul darro waa tiradii ugu badnayd ee guul darro iyagu heystaan ama markaasii guul la'aana iyagu heystaan tan iyo abril ilaa june 1993 bay hore sidaas u dhacday markaasii ku darso marka sanadkan waa galab galab iyagu ingiriisku saddex gool in laga dhaliyo ha kulamo xiriira
markii ugu horeysay noqonaysa tan iyo June 1900 iyo 90kii hore waxa saas u sameeyay Sweden iyo Brazil ba isu dhiibay kuwa markaa ah wali waxa taa in kula qaybta horena markaas iyagu gool la'aan ay ahaadaan daqiiqada ugu badan waxa noqonaysa markii ugu horeysay tan iyo 2008 markaasna waad ogeeden Kazakhstan bay 5 gool iyo gool ku dubteen wali ba Kahavas laabkii ugu horeeyay 2 gool ka dhaliya ayuu noqonaya Ingiriiska wali ba Wembley garoonkooda hore macnaha hore waxa ugu sameeyay wiilkii aha Oliver Birov ninka waa tan Oliver Birov dadkii 2002 la weydiiyay dadkaas garanaya 2002 Oliver Birov naajib uu isagu ahaa Birov ayaa markaa koobkii qaramada qaarada Yurub ah Sultan ee 96 wadaradu ka sameeyay jiig waad ogtiin taariikhda buu soo xasoonay Wembley markaa wadaradu ku sameeyay markaa Ingiriisku Kane wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee taariikhda gool furbad isagu dhaliyay wiil xitaa 4 kulan oo xiriiray Jarmalka isagu la kulmay waa ka dhalinaya hore milki marka Emre Schuller ninka majar u dhashay ama markaasii Hungary ayaa si sameeyay 4 jeer inta u dhaxaysay 1909kii 2012kii Kane kulan xiriiray isagu dhalinayaa markaasii waliba xitaa kuwan waxa leeyahay wuxuu noqonayaa laacib kale hoggaamiye oo soo maray xulkan samarkan la guuleystay waxa sida kamida Bobby Moore iyo waliba markaasii Wayne Wright iyo Brian Robinson iyo waliba David Beckham oo iyagu hoggaamiye u soo noqday isaguna konton kulan buu isagu markaa noqonayaa xulkiisa mid hoggaamiye markaasii Harry Maguire 3.17kii ba qiimeynta ninka isagu ma laga waayaba markaasii qiimeyn xaalada rigoorana waa keenay waa waay Jamal Musailati ka dhacday waa la ogaa marka kuwa kuwa meel tagay maaha hadaba shirkada cajiibkan ku hayo viruska FIFA ayaa dharbaaxa la gidiyay kooxda kubadda cagta Man City hayay Manchester City United waa soo socota Brian waa kacsan tahay Sele Elia Stones waa dhaawacmay Stones waa dhaawacmay United intee ka galeysaan baan idin sheegay aniga ha United dan adiga hadda Liverpool iyo war adiga waxa laga adkaan way fiir adiga iska dhaaf ilmaha yarka oo bursadeen baa dhirabta laakiin Liverpool iyo Arsenal ti wax kale ka dhigayseen ala isku daray marka idigana kan baan naga dhaawacan kaantay sama walaa idinkeed inter Manchester Evening News waxay tilmaamaysaa in Stones dhaawaciisu yahay dhaawac markaasii jilibka midiga taasoo keenay kareysa markaasii kulanka Manchester derby inaan la heli doonin marka haa way adkaanaysa baa leeyahay ninkan isagu qayb inuu ka noqdo haa xogti ugu dambeysa waxa leedahay ninkan waa adkaanaysa waliba xoguhu waxa leeyahay maadaama ninka la bedelay kulamada xulalka ku dhaawacmay way adkaanaysa kulanka isagu inuu ciyaaro haa idinkeed inta la markaasii hadaba wararkii kale baan aadi doonaayo ninkii arooqa xalatoole reer Uruguay waxay yiraahdeen khaa'im baa ahayd awalba wax faa'iido leh ma ahayn xulkan ma doonayna u ciyaartid waa hadla bayaan buu soo saaray ninka u dhashay wadanka Uruguay wuxuu yiri bayaan rasmi ah baan soo saaraya waxaan go'aansaday inaan qaliin galo aniga waxaan isagu si cad loo sheegay inuu seegi doono koobka dunida bisha November dhici doona Twitterkiisa ayuu qoraal soo dhigay waxaan doonayaa buu yiri inaan cadeeyo asbaabihii igu riixay inaan qaato go'aankan kaasoo ah inaan jecelahay aniga wadankayga kooxdeedana aan jecelahay sidoo kale wuxuu yiri waxaan la hadlay dad badan oo mihniyiino shaqooyinkooda iyo kubadda cagta professionalka waxaan go'aansanay inaan door bidno inaan qaliin galo tanina waxay ka dambeysay buu yiri in maslaxadeeda aan ka fikiraa ma xaaladeeda caafimaad wuxuu yiri tani ma qusaysa buu yiri in arin kale laga doortay in Barcelona laga doortay xulkii kama dhigna buu yiri waayo waxay qusaysaa boqolkiiba boqol caafimaadkayga anigoo diyaar ahsan u soo noqon lahaa waqtigu dhuma Rajenia waa Rajenia fursadan aad isiisay xulkiga wana mahadcelinayaa buu yiri wuxuu aan Rajenia juutin ku bixin doonaa hadaan soo noqdo buu yiri in aan boqolkiiba boqol xulkan u dadaalo waayo waxay ka dalbadeen inuusan marka qalinkan gelinba Ter Stegen ayaa xalay toola ka yaabiyay warbaahinta kadib markii su'aalo laga weydiiyay ninkan xaaladiisa mushaaradka waalidiisa uu ka qaato Barcelona ninkan horto Barcelona iyo waliba marka xidiga ka dhaawacan baa uu isagu ka hadlay wuxuu yiri horto ma sahlanayn buu yiri marka laago kulamadii ugu dambeeyay kooxdii iyo wadaradii ay sameysay laakiin marka laago arooq inuu naga dhaawacmo waa xanuun badan buu yiri waa la xiriiray waliba aad baa xanuun u dareemaya isaga iyo waliba xidiga kale naga dhaawacmay buu yiri Lewandowski marka haysan wadar baan sameynaynaa wiil anagu laakiin waxa la yiraahdaa Barcelona waxay ka dalbanaysaa mushaaradkiina dhintaane maxaad u soo taagan tirin mushaaradku dhimilaadiin sababta ma ku sheegay buu yiri aniga laakiin mar walba waxaan rajaynayaa mustaweynayna wanaajinay samarkan hore aan u socono sidaas buu ku soo koobay markaa moogtahay Liverpool inay ka helisay wiilkii ahaa Sadio Mane beddelkeeda intii ay garab istaagi lahayd wiilkaasi waa ay fiiriyeen waana ay ka danaysteen baalay haddaba laacibkii hore ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool Salif Diao ayaa eedda dusha ka saaray Jurgen Klopp
sababtii uu isagu uga tagay kooxda kubadda cagta Liverpoolna kalab boqorta u suraya. Ninkan ayaa 35 milyan kaga biiray kooxda kubadda cagta ee Bavaria markii uu ka soo tagay garoonka Merseyside-ka ee magaalada Liverpool. Haddaba waxa uu yiri, waxaan rumaysanahay buu yiri ninkan, sanado buu joogay kooxda, mana dareemin buu yiri farxad, jacaylkii uu ka doonayana ma helin, waa waxa keenay markii Anfield isagu isaga tagay buu yiri. Haa, aniga kama hadlayo jamaahiirta buu yiri, laakiin waxaan ka hadlayaa tababaraha, in badan baa laga doonayay buu yiri, iyo weliba guud ahaan maamulka kooxda oo dhanba. Marka 45 sano buu joogay buu yiri, mana ahayn sanado qurux badan. Haddaba marka ayaa faafayn dheeraada ka bixinaysa wiilka malakiyeeska ee lagu magacaabo Eden Hazard iyo dhaawacii soo gaaray haya xaalka sida markaas isagu ka yahay. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan jug inay tahay ee dhaawac daran isagu uusan qaban. Shabakada Marko kale waxay leedahay ninkan jug baa soo gaartay, dhaawac dhan ka murqabu isagu waa qabaa, laakiin dhaawac oo isagu ciyaar u sheega maaha bale. Asalka ninkan laynaa maba ku jiraba, laga ogsoonaya kulamada xulka marka laga soo noqdo waa la wareejinayaa. Kuwa ciyaar jirin baa ku ciyaaray, waxaa laga yaabaa kuwa keedka lagu ilmaamay in lagu soo safo, sababtoo ah cidigaha ma intaasoo safrayeen oo ciyaarayeen way adkaanaysaa, marka boqolkiiba boqol kuma siin karayaan. Marka Madrid Osasuna bay la ciyaari doontaa axada 2 October, waan arki doonaa markaasi La Liga kulan ka tirsan noqon doona Santiago Bernabeu ayaana markaasi lagu ciyaari doonaa. Haddaba shaqaalaha iyo weliba markaasi kuwa ka taageerayaasha reer Ingiriis iyo ku sugan isla markaana doonaya inay soo daawadaan waddankaasi qadar iyo ka walwalsan xaaladda waddankaasi. Shabakada Dasan ayaa faafayn dheeraad iyo ka bixisay waxaana ay ka hadlayaan taageerayaashaasi Ingiriiska iyagu in ay xabsi mudan kariyaan isla markaana la garbaashiyo. Garbaash baa lagala daalayaa bali. Waxaa la yiri haddii aad gudub kufsi aad geysatid halka, garbaash baa lagala daalayaa, xaalkaaduna ma qurux badnaan doono. Marka dad badan oo markaasi farafudeed qabo oo faradhacdhac iyo aan markaa farahooda meel joogi karin, marka maraq bay ku dhacdhacayaan baa leeyahy. Markaas baa korkooda shaahi lagu cabi doona, meesha la iskama yeelayo. Sheekada ma fudaan doonto oo wax fudud ma noqonaysa baa leeyahy. Marka waxaa leeyahay in ay u safraan waddanka Qatar bisha November aad baa marka looga digayahay, adag badan oo xuquuqda u doono iyo wax badan baa ka doonay. Laakiin hay-adaha Islaamiga iyaguna waxay ka dalbanayaan Qatar falalka foosha xun ee meelaha yaalla in lala dagaalamo. Marka dowladdu intana waa eegaysaa, intana waa eegaysaa markaasi, laakiin taageerayaashu waa walwalayaan baa leeyahy. Hadaba ninkii Cristiano Ronaldo afka buu furtay isla markaana, kuna xiise badan baa jiri doona isla markaana, xulal dhowr ah ayaa ciyaari doona koobka UEFA Nations League. Laacib kooxda kubadda cagta Man United Cristiano, jamaahiirta Portugiiska buu isagu la hadlay kulanka masiiriga ah ee markaa go'aaminta xulka qaranka waddankaasi Spain ee koobka UEFA Nations League. Shabakada koobkaas baa la ciyaari doonaa, mana sahlana markaasi. Waxa uu bartiisa rasmiga Facebook isagu soo dhigay, Caadan Britol wuxuu yiri, waxaan doonayaa taageeradiina hayaan loo kala harin, Portugiiska la kala kiciyo buu leeyahay. Jadon Sancho ayaa ku maadeystay xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska kadib markii dhagaha laga garaacay tagay isla markaana barbare iyagu ay heleen, inkastoo markii dambe goolka ugu dambeeyay Jarmalku u dhaliyay oo comeback ay sameeyeen. Haddana xalayto ciyaarta intay iska dhamiyay ayuu soo dhigtay FIFA 23, Kylian Mbappe meelaha taagan ayuu isagu soo dhigtay, isagoo FIFA 23 buu isagu isticmaalayaa. Marka waxaa la yeeshay Jadon Sancho, waxa uu isagu diiradda saarayaa, ma sahlana weliba, ninka United waa kala kacay, United waa ugu jirtaa waqti qurux badan buu marayaa isagu. Haddaba waxaa leeyahay Jadon Sancho, ciyaarta waa iska dhamiyey baa layidhi isla markaana, wuxuu saartay marka PlayStation ama markaasi Sony-ga FIFA 23. Marka odaga Jadon Sancho marka xalkiisu waxaa leeyahay reer Ingiriis waxaan arkay taageerayaal badan oo u dhashay waddankaas oo weeraray isla markaana wax ka sheegaya ninkan. Arsenal ayaa juhdi ugu jirtay xiddigahooda oo dhan diyaar garow inay u galaan isla markaana u diyaar noqdaan kulanka xiisaha badan ee derbi London ama derbi waqooyiga magaalada London, Arsenal iyo Tottenham. 8 xidig waa la tilmaamayaa shaxda kuwaad inay markaasi weyn kariyaan, ma sahlana. Sabtida kulankaas wuxuu noqon doonaa mid go'aaminaysa markaana cajiiba aad baa markaasi loo eegi doonaa. Waxaa ka mid ah xidigaha ka dhaawacan Thomas Partey, wiilkii ahaa Kieran Tierney, wiilkii ahaa Taker markaa Tomiyasu, waxaa ka mid ah xidigaha Zinchenko iyo kuwo kale badano aan la xisaabin karin. Ben White baa ka mid ah weliba jug qaba, ninkii markaasi ahaa Martin Odegaard baa ka mid ah xidigaha dhaawacan. Ilaa hadda lama oga marka Smith Rowe iyo Maxamed Annini iyaguna diyaarnay noqon karayaan. Shaqa u taala Arsenal intaas oo xidiga hadday ka maqnaadaan, Conte korkaagu shaha ku cabiya, ma macaana lagu soo koreyn lahaa. Van Dijk wuxuu yiri, aniga da'deeda markaan jiray
هل عنق بايغا في عن بويري كوبي لباتن جير واح او سو كو سامينيو نينكا مركا سي تيمبر اما يوريان تيمبر وكو مركا ايك اسكترسان وعير وعجيب تانيكا ما بلاي بويري كان وعيري فبين انتر لايا بمال دعدا تقبطي لوادي زلوقت مقص بولوك توقع قبطي كان وعيري سان لي لغو جو جكر اما هنه سكر ما لغو جو جكر بس ديرك وحواي والغي ابصدي عانو كيرو بلايو مرقوكو كوسان وعجيبا تركيسا مرقا مسالنا waxa lagu leeyahay Southgate ayaa markaa qeylka keenay inuu xulka ka tooro wiilkii ahaa Arnold kulaha xulka waxa uga tooray arimo iska caadi ah ma aha buu yiri inay ka dhigantahay mondiyaalkan in la weynayo kama dhigna buu yiri taa hadaba wali waxa taa waxa lagu tilmaamaya wax aan wanaagsanayn oo aqal gal aan ahayn wali waxa taa Dominic King wuxuu leeyahay talaabada uu isagu qaaday waa talaabo aan markaas la dhigi karin in mas'uul ayaa qaaday wuxuu waa arin mandiqi ah marka la maxay muhiimada ay burburin kareysa aqli ma ahayn Maguire ma jeeyo kuiso maskiinkaasna buri walaa aan waxba kama dhigi karo Chelsea ayaa doonaysa Dumfries iyadoo inay soo qaadato Beckham waxa lagu weeraray qadar in safir uu isagu noqdo mundiyaalkana dunida uu ka gadeeyo daaladna nadii kubada cagta United heshiis buu ugu daraya sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayso kulan baa uu jiri doonaa markana Copa UEFA Nations League ka tirsan kulamada 7 September la ciyaari doon waxa kamida caawa 9kii qadashan ee 4 daqiiqo Spain iyo Portugiiska iyo Zealand iyo Czech Republic iyo waliba Armenia iyo waliba kuwa kale ayaa la ciyaari doona gudaha barnaamijkan maxaa cusub anaga inta intan ku kulmi doona barnaamijka mid labada sala wiilkii Haaland iyo waliba Vlahovic-na caawa soo wajahaya salaam kala soco wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha falanqeymo xiisa badan xaqiiqooyinka iyo rikoorada iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo natiijooyinka kulamada waliba si degdeg leh marka ay ciyaarta soo gabagabowdo ku soo dhawow shirkadda Somai BTV oo ku haysa boqisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna ka gogoi doonin kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka musalsalada iyo ciyaaraha Shankuno TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba ka gogoin